hablaha lagu bixinaya maasha Allah si soo rog soo noqonaya anigu imika qof shakhsi ma wadilaan waxaan diyaar u ahay dadka maalintii laba saacadood waxa lagu shaqeynaya iska wuxuu qabkan aan ku suganay waad waxa weyn waxa maalintii labaad ka socda ololaha nadaafadeed ee lagu nadiifinayo waxa weyn magaalada Hargeysa guud ahaan shacabiga ku nool caasimadda Hargeysa ayaa si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed waa ayama kooban iyo wax qabad muuqda oo la arki karayo qofka bilaadanka arki karayo maanta bishu waa 15 maayir kuna koodi bishu fariistay 15 ka maalmood intu qabtay de 15 ka maalmood intu qabtay inamadii inta badan fadhiyay ma qaban xaflad heblay fujoogan iyo xaflad madaxweynuhu ka qayb galay baa la taagay iyo aroos baa laga qayb galay baa arrinku ah ninkana wuxuu qabsanaya shaqadii loo dirtay waa taa waxa kale oo arkaysaa inaanay dadkan u baahnaayeen ba u baahan yihiin wax yar oo hoggaan daacada uu dadku waa taas cidna may diran cidna may soo qasbinina gurigiisa lagu maymaro lama oran albaabka lagu ma garaacin lama oran kaalayo ka qayb qaado maayirku wuxuu yiriin waynu nadiifinayna khamiista soo socota waa khamiistii hore ahayd aynu nadiifin doonaa dadkii oo soconaya baa yimi way ka qayb qaateen waana shaqeeyeen maantana waa khamiistii labaad tii kale waa maanta ay muuqatay la shaqeynayo wataasoo waynu arkayna si wanaagsan bay shaqadu u socota aanan u sheegaynaa dee dadku waa kuwaasoo waa kaasoo dadku waxay u baahan yihiin hoggaan daacado haga uun oo daacadnimo ku haga cidna lama qasbayo cid walba shaqeynaysa anigu imika qof shakhsi ma wadilaan waxaan diyaar u ahay dadka maalintii laba saacadood waxa lagu shaqeynaya iska wuxuu qabsaa shaqadayda dheeliga in muruqmaal baan oo waan ka soo goynayaa waanan u diyaar ahay inaan ka qabto ma garanaysaa dadkoo dhanna waa wada diyaar waxa u baahan yihiin dad daacado hoggaamiya maayirkuna si wanaagsan buu shaqeynaya khayr Allah siiyo waxaan kaloon ku dardaarmaynaa gudaha hoosana ka warxay maxay hayday nimanka ay jiinta kula shaqeeyana aad iyo aad iyo aad nimanka waa inaad xaaladooda uga warhaysaa marka ay suuqa ka shaqeynayaan sidaa u shaqeeyaan iyo sidaa u shaqeynayaan aad nimankaana uga horay wallaahi da waxaan idii caqabado meedhan buu nagu soo gurguriyey intaan marinay waxbarashada mar aan biriishka marno mar uu daad ku rogmanayay waa in adigu caqabado badan baan kala soo kulmay waxbarashadeeda salaam waxaan ka bixinaa wax qabad ka cusub ilaa khamiista hore la wado ayuu mar ka bixinaa waxaa sabaada ku maamada waxaan dhaar ka meel ka gooyaan ma garatay waan aragnaa waxa qabadkiisa waan aragnaa si fiican ayay bulshada ula shaqeynaysaa markuu hoggaankeenu toosay si cajiib leh loo shaqeynayaa waxaana tusaale u tahay dee nimanka dambe iyo madaxdii horeba tusaale u tahay waxaa la yidhaha awrka hore awrka dambe socodkiisu leeyahay waxaanu ku rajaynaynaa kuwa dambe inay ku daydaan mustaqbalka inay ku daydaan oo waxqabad kaala wada muujiyo ayaa loo baahan yahay marka halkan dooxaan tusaale kara bixinaya bergii hore waxa la yidhi waxa ka cabi jiray geela ka cabi jiray caanaha deeta inta geela mataa lagu maalaa caanaha xafadaha loogu qaybin jiray ma garatay idinka caruur baa tii sameynaa gaadhin marka shaxda waa lagu bixin waa lagu ciyaari jiray hablaha waa lagu bixin jiray imanka sida hore soo noqotay saaka shaxda lagu ciyaariyey halka anigu arkayaan shaxdada lagu ciyaaraana kawa ku farxay kadib bari ka maalin hablaha lagu bixinayaa maasha Allah si soo rog soo noqonaya dee saasan bulshadana waxaan ku dhiirigelinayaa in wax qabadka in garab taagno waxaan wax laydhi kugu jira maahe waa kuwa lagu garab taagan yihiin ninkeena dee madaxda hagaagsan ee toosan haddeenaan garabsin inaan gacan qaban inaan waxla qaban dee waxba qaban maayo farqudhu fool ma dhaqdaa layidhi halkan waxaa ka socota shaqo weyn dooxii Hargeysa waxaan waxaan taaganahay jaacadda Badar iyo fooqa jajabka dhexdooda run ahaantii tallaabo wanaagsan ayay hormuud ugu yihiin golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo maayirka u yahay Cabdikariin Axmed Mooge run ahaantii ka yarna ha noqoto carruurta yarna ha noqoto qof aan wax qaban karin ma jiro marka la isu tago wax badan baa la qaban karaa dhir waaweyn oo saaka halkaa guniyo baar qashinku buuxsamay afar nin oo quraan macageedkii ku soo garanaysaa dhirtii jiridahay waaweynada qaasantay aan ku soo fujinay qof aan wax qaban karin ma jiro rajo wanaagsan iyo giididiilo wanaagsan baa halkan ka muuqata aad baan ugu buurinayaa golaha deegaanka iyo dhammaan shacabka iska wax u qabsada u shaqeynaya aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda halkan ka soo qayb gashay ee muwaadiniinta ee ka soo hagaajinaysa waddankooda dhammaanteed waan hambalyeynayaa maayirka ugu horeeyo dhammaan madaxda dowladda oo dhanna waan hambalyeynayaa Soomaaliland oo dhan guul baan leeyahay insha Allah tacaala kan waa briishkii labaad bay noqon doontaa sida in dee loo dhigay kaabadii imika wuxuu basartii sar uba u harsan insha Allah marka imika qashinka laga xaaro waxa aanu ka ballan qaadanay insha Allah tacaala inay dawladdu inay noo qabato briishkaas labaad ay ugu horeysiisa waxay xashiishka ku xiisisay haa ta briishka labaad maadaama magaalada dhamay caasimadda ay briish kaliya ay leedahay inay briishka labaad uu maayirka Cabdikariin saaro dee umadaana uu la kaashado haday ganacsatada iyo haday dawladda uu ka soo baxay tii haduu deed ay umada reer Soomaaliland ay tahayba marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa duuxi Hargeysa maanta alxamdulillaah rabbil caalamiin
waxaan ku riyay hablaha lagu bixin doona insha Allah taala 12 ka dambe la doortay waxaan leena wixii hore yaan la eegin aad iyo aad baa mahadsantihiin hawsha wadan ee laamiseen waxay qiimo leedahay idina way diin sharaf umadana waa sharaf waxa kala halkan kala ka gowaabinaya umada reer Soomaaliyeen oo isku tiirsan wax walba qabsan karaan wax walba u fududaan karaan isku duubniba wariga hore wadanka lagu dhisi jiray dhalinyarada dambe ma ogeyn barigi hore wadanka iska wax qabsa lagu dhisi jiray iska wax u qabsada way ka qiimo badan tahay danta shakhsiga waxa kala qiimo ay ku leedahay qof waliba inuu halkiisa wax ka hagaajiyo xashiish sida inuu container ku rido ka wado wax ku tuuriyeen oo kala lix jaclaab uu ka daayo ka wixii wax fool xumeynaya inuu ka daayo ka wado goynaya inuu ka xishoodo iska ilaaliyo xaaraan iska ilaaliyo dhibtana dadka ka ilaaliyo sidaasay wada jir lagu noqon karaa waxaan ku soo gowaabinayaan aan ku soo gabagabeynayaa war ummada leerka waad aragtaan caasimadeenu wax leh hal qurxiyo waan qurxin karnaa muddo yar bayn qurxin karnaa itiraafkeenu wuxuu ku xiran yahay sideen wadankeenu u hagaajisano maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa banaana star hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland